بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الحق تبارك وتعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سلامت طبعا إيو قدون كالبضاء أقل إيو حل دباندا إيو قدد الدور الشدى قابضا مدحوينها إيو رباهنت يدما وسلام إيا وحن آيدا قرآن كريم كاو أخريي خورت إلي نفهنو تلاضا إيو ملكي إيو مامولك إلهي بابحية سبحانه وتعالى قف كم ميشن مدحوينها كان نقون إيا مارينتا أي بشو تهيشن يتبان كمي إلهي أكتي سوى كقرين سبحانه وتعالى إستغى أيوم بانا بحية سيدا درتد قفك وإنو كو إيمان قبا هدي إلهي وقري سبحانه وتعالى إنو ميشا مضحكا نقضية ملكي إنو إلهي سبحانه وتعالى وبحية مد الله بعد نبي صلى الله عليه وسلم وحيدي إنكم لتحرسون على الإمارة وإنها خزي والندامة يوم القيامة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وحد كد ذالي سان إنا حكم كإية تلضق عنت كبلكتان أو ضدك أضوط لسان بد كد ذالي سان لكن ما لنت قيام ومروق فرب دموي وآيو حد يقفك ومسؤولية دا كسو بحوايو إلهي هرتي سبحانه وتعالى قيامها وحاكم تيسان يا عذاب يا النار حيابها أقول نار تفق أما عذابك أقول كل الأضنك قالوا حكمي ذا ملك كذاب قف بقرة أما مضحة أما مدحوينة أو بينالة إنكو ما أنت سياسة دين أنت بدن وحصل دقو أقفك إنون حقيقة دي الشيقين ونفنت الشيقين وحكا رو آيات دا قرآن كان أخريه هورا كترتا قفك مركة وطلادك عانتا كل قوة ملكيو إلا مركة هورا إلهي بحي سبحانه وتعالى إلهي بانا كقاضة لكن قابك إلهي أبحيه إيا قابك إلهي وقاض قفك ويكال الدوانته إلهي بحيور قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء بقرتوية إيا حكمك إيا تلاذ قفك الدوانتات سيسا لكن مركة لقى قاضي إلهي سلام أعرم وحيور وتنزع الملك ممن تشاء حكمك إيا تلاذ إيا بقرتوية عدة الدوانته واتكسيبته صابته ومحي waa laga siibey laana waa ku dhagan yi kursiga si ciyaar ciyaara oo muxuu aha fudud loogama dego loogama tago marka ilaahay waa ka siibey sidaas ay runtii u kala duwan tahay waxaan jecelahay inaan barnaamijka aan guda galo oo aan kalimaad kooban ka idhaahdo maadaama halkan aan soo taagay inaan hoggaanka dalka runtii aan qabto waa kuma Ridwaan Xirsi Maxamed walaga yaaba dad badan oo hadda muxuu ahaa runtii baarlamaanka iyo ku jirday inaan aqoon isu lahayn marka wax yar koob ma rabaa inaan ka sheego magacaygu waa Ridwaan Xirsi Maxamed waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1966kii waxbarashadana dabcan magaalada Hargeysa ku qaatay waxbarashadeeda hoose dugsiga hoose iyo dhexe iyo muxuu ahaa dugsiga sare intaba tigna kala nisteed Hargeysa جامعادة إلى إيو مركاسي ماستر دكريغا إيو بي اتش دي رونتي يدانا آن رجستر غري وحان كسامي دالك السودان مركي الدنبع وحان معلن كان نقضي كون يساقال بقول إيو لحي يساقاشن كي إلا لبضا كون يسدح دي وحان معلن كاها جامعادة هاي يمن لبا جامعادة دي يمن أيان رونتي معلن كاها وحان لغي جرى أف عربيغا وعربت اللفتي ذا أيان أف عربيغا آن لغي جرى labada kun iyo sagaalkii waxaan ku biiray baarlamaanka Soomaaliya ilaa 2016kii baarlamaanka ayaan ku jiray laakiin ka hor 2003kii waxaan ku wareegay safaaradda Soomaaliya ee Sanca oo aan markii hore ka noqday la taliyaha arrimaha dhaqanka markii dambana la taliyaha arrimaha siyaasadda 2014kii waxaan ka mid noqday golihii wasiirada waqtigaas iyo anoo ka noqday ra'iisul wasaare ku xigeen iyo wasiirka arrimaha diinta runtii intaas waa in kooban aan doonaynaa ka idhaahdo taariikh nololeedkayga oo kooban waxa isweydiin leh
buugga laga yaabaa inaad ka akhrin doontaan barnaamijkayga faahfaahsan, laakiin waxay ahayd buugga ama waqtiga ka hor in la qaybiyo ama kadib in la qaybiyo, waayo waxaa ku mashquulaysaan inaad akhrisataan, maadaama waxyaabaha ku qoran waqtiguuna saamaxayn runtii inaan meeshan ka sheego. waxaan jecelay inaan dul maro si aan waqtiga u beekaamiyo. Dabcan waxyaaba isku mida laga hadlay, waxyaabaha aad looga hadlay dastuurku waa ka mid, laakiin anigu dastuurka waxaan aaminsanahay laba meelood baa ciladiisu iyo mushkiladiisu ay taagan tahay. Midi waxa weeye diboogidda dastuurka oo xukuumadihii hore dhammaan ay ku fashilmeen, midina waa ku dhaqanka dastuurka. Dastuurka aynu aaminsannahay inuu habayn iyo hufid iyo wax ka beddel u baahan yahay ayaa haddana inta inoo taalla aan lagu dhaqmin oo laga tallaabsadaa oo wixii la rabo mararka qaarkood layska sameeyaa. Marka haddii ilaahay idmo, waxaan u baahnay dastuurkana in lagu dhaqmo, dib u eegid saxna lagu sameeyo. Arrinta labaad waa garsoorka iyo cadaaladdu aada looga hadlay. Runtii wax aada looga naxa ah in shacabka Soomaaliyeed meelaha hadda ay dowladdu ka taliso aanay jirin kalsooni badan oo garsoorka lagu qabo meelo badan. Sababtuna waxa weeye, garsoorka dadkii loo dhiibay ee mas-uulka ka noqday ama muxuu ka shaqeynayay in aanay tayadoodii wax badan ay ka maqan tahay. Cadaaladdii inaanay oofin baa laga yaabaa, ku dhaqankii muxuu ahaa, qawaaniintii disto u yaallay muxuu ahaa garsoorka inaanay ku dhaqan baa laga yaabaa, dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa kaloo runtii aan aaminsannahay oo kulligeenan ka hadalay maxkamaddii distoriga dalka ilaa maqan, sababay muuqatay lama yaqaan ilaa 2012-kii maxkamad distoriga lama dhisin. Nin waliba marku xukunka fuulo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay haddaad maxkamad distoriga dhisto ama golaha adeega garsoorka aad samayso, taladaadii way mataanowday oo taladii markaas waa lagula yeeshay. Waxaa kaloo muhiima garsoorku inuu noqdo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo baarlamaanka labadaba. Waxaa ku qoran buugga arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha oo federalismka runtii ay ku ka tahay, arrimaha dibadda oo ah laba qodob oo muhiima, qodobo badan baa ku qoran, laakiin waxaa nuxurkeedu noqonayaa madax bannaanida dalka runtii inaan ilaalino iyo inaan iska joojino faragelinta dibadda. Dalkeennu waxaa naafeeyey in aynu u nugul nahay faragelinta dibadda, inaynu u nugul nahay. Waxaad maqlaysaa dowlad heblaa ayaa lacag keentay, dowlad heblaa ayaa doorashadii la sugayaa oo bal waxay keentay ayaa la eegayaa, dowlad heblaa ayaa arrintii maxay tahay gacanta ku hayso inuu doonayna inaanu u daba fadhiisanno. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dal, wuxuuna yahay dal madax bannaan oo haybadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisuba runtii ay xoogan tahay meel istaraatiijiyana ku yaalla. Marka labada arrimoodba waa in laga baxaa oo meesha ay ka baxdaa. Arrimaha bulshada dabcan inaan ku celiyo ma rabo, waxyaabihii murashaxiintu dhammaantood way sheegeen, in wax laga qabto caafimaadka, in wax laga qabto waxbarashada, in wax laga qabto deegaanka, in wax laga qabto muxuu ahaa horumarinta reer miyiga, waxaasoo dhan meesha ayaad ku arki doontaan. Arrimaha dhaqaalaha iyadana waa sidoo kale, oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa dhammaystirka sharciyada maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalkeennu uu leeyahay iyo soo saaridiisa, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaad meesha aad ku aragtaan. Sidoo kale dowlad wanaagga waxa bays u ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo muxuu ahaa inaad nin jeclaysiga iyo xulufaysiga, waxaasa bays u ah. Intaa haddaan ku dhaafo arrimaha guud ee aan kaga hadlay barnaamijka markaa ii diyaarsan, waxaan jecelay saddex arrimood inaan aan si fiican u taabto oo dila dhegaysataan. Saddexda arrimood, arrinta koowaad waa arrinta diinta weeye. Arrinta diinta runtii waa very important weeye. Distoorkana waxaa ku qoran qodobka labaad, waxaa ku qoran Islaamku waa diinta dowladda. Waxaa faqradiisa labaad ku qoran diin aan Islaamka ahayn laguma faafin karo dalka. Waxaa kaloo qoran lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadiida guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad, dastuurkuna wuxuu qorayaa dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam,
iyo maqaasid iyadoo waxaanu ilaalinayaa maqaasidda shariicada iyo ujeedooyinkeeda sidoo kalena waxa uu xoojinayaa cadaaladda bulshada qodobadaasi waa qodobo aasaasi u ah dastuurkeenna laakiin ma lagu dhaqma su-aashu waa taas weeye dadka qaarkood waxaan doonayaa inaan tajribo aniga isoo martay idinka sheekeeyo markaan ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha diintana aan ahaa waxaan golaha wasiirada markay idhion soo bandhigay shuruucda aynu doonayno golaha wasiirada in laga ansixiyo oo baarlamaanka loo gudbiyo waa in wasaaraddayda la soo mariya wasaaradda arrimaha diintu waa inay soo abruufgaraysaa leanna waa inaan hubinaa inay shareecada islaamka waafaqsan tihi in kale rag saaxiibadoo golaha wasiirada ka mid a waxay yidhaahdeen war wadaadka shabaabka inaga qabta wadaadka shabaabka ah xaggeebu ka soo baxay dhibta taallaa waxay noqotay oo diinteennii suubanayd iyo sunnihii nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo qur-aan kariimka ahaa aynu u dhaxaynaa maanta dad leh oo nimanka hadda muxuu ahaa inala dagaalamaya oo dadka intii kale gaalaysiinaya oo shareecadii islaamka leh annaga keliya ayaa ku oogan oo taagan iyo in kale oo ka carartayba oo haddii lagugu maqlo shareecada islaamka aynu dabaqaynaa waa taa lagu leeyay wax laga yeedhin lahay oo ninkaasi waa shabaab dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diintu inay ku koobnaato qofka iyo addoonka iyo ilaahay dhexdiisa oo aanay soo dhaafin oo cibaadada salaadda iyo soonka iyo laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego xataa salaadda nebigu qur-aanka kariimka ilahay wuxuu ku yidhi inna asalaata tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka ayay kaa reebaysaa dee waxaan u malaynaya 15 waa la soo yarayay 2 daqiiqaas hadhe buu yidhi marka horta arrimaha diinta waxa weeyaan waa qodob muhiima runtii aan doonayay inaan aan ka hadlo arrinta kale aan doonayay inaan ka hadlo waxa weeye arrinta amniga amniga waxaa bays u ah nolosha oo dhanba bays u ah haddii amni la waayo waxa imanaya darxumo iyo gaajo iyo dhibaata imanaysa ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf aayad kaloo qoranna ilahay wuxuu ku yidhi wuxuu sheegay wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah fa aadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun amnigana runtii waxaa tiirar u ah awood ciidan oo xoog leh inaynu dhisno iyo dib u heshiisiin inaynu galno oo kooxay naga soo horjeeda si dhiigga daadanaya loo baajiyo labadaa qodob baa tiir u ah maadaama waqtigu cidhiidhi yahay qodobka saddexaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinta somalilan waxaan jecel inaad si fiican u dhegaysataan saaxiibaday aad bay uga hadleen waxaa la soo qaaday arrinta somalilan marka laga hadlayo in barnaamijyada ee qofka ugu wanaagsan uu yidhaahdo walaalaheenna somalilan wixii ay tabanayaan waxbaanu ka qabanaynaa runtii waxaan jeclay inaan sheego qadiyaddu cumqiga ay leedahay inaynu dareenno waxaa kala dhantaalan midnimadii soomaaliya baa kala qaaran ee 60-kii laysu keenay oo isu yimaadeen somalilan iyo soomaaliya isu yimaadeen arrintaasi intay dhantaalan tahay qaran soomaaliyeed oo mid ah oo dhismaya ma jiro sidaa darteed waxaan aaminsanahay sida loo adareys garaynaya looga hadlaya qadiyaddu inay ka duwan tahay qadiyad cod lagu raadiyanayana ma aha waxaa laysweydiiyaa wadahadal baa soomaaliya somalilan u bilaabmay laakiin wadahadalkaasi halkee buu marayaa waxaan anigu aaminsanahay waqtigii uu bilaabmay ilaa maanta marna xildhibaan baan ahaa marna ra-iisul wasaare ku-xigeen baan ahaa wasiir baan ahaa soomaalilan arrinta wadahadallada siriyas bay ka ahayd waxa la mariyey golayaasha ay leeyihiin baarlamaankaa la mariyey guurtidaa la mariyey xukuumaddaa la mariyey xisbiyada qarankaa la mariyey laakiin halkan siriyas lagama ahayn one day golaha wasiirada lama keenin wadahadallada soomaaliya iyo somalilan oo lama adareys garayn baarlamaankana lama geyn oo lagama hadal waxay ahayd malaf qofku uu damco in maalin markaa shir laysugu yimaado oo lagaga wada hadlo keliya ayay runtii taagnay waxaan aaminsanahay soomalilan maxaa ka maqan dadka qaar baa yidha caasimadaanu siinaynaa madaxweynaa la siinayaa anigu waxaan aaminsanahay inaanay arrintu intaa ahayn ay ka xeel dheer tahay waxaanan qaba haddaa halkan aan madaxweyne ka noqdo waa 1 minute igu dara ninko raalli
waxaan aaminsanahay haddii aan madaxweyne ka noqdo in aan furaha xalka qadiyadaasi aan gacanta ku hayno oo barnaamij cad iyo qorshe cad runtii aan ka leenahay. Waxaan doonayaa waa soo gabagabanaya may one minute idinkoo raali waan dhammaynayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta ku saabsan may waa soo gabagabaynayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta ku saabsan madaxweynenimada iyo cidda xaq u leh oo la leeyahay dad gooniya bay ku suntan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka ku suntani iyaga ayaa codka bixiya. Waxaan aaminsanahay codkiina inaad na siisaan oo aan madaxweyne ku noqonno oo aynu ku jabinno sistemka ee ku maxay tahay qoriisu dhiibka ah inaanu ku jabinno ayaan runtii aaminsanahay. Oo maasantiin.